مالمي ugu dambeysay dhagaha shacabka Soomaaliland ayaa waxa ku soo dhacayay warar ka soo horjeeda nabadgelyada iyo jabhado lagaga dhawaaqayo galbeedka iyo bariga Soomaaliland hadaba deegaan kaliye ma ka soo horjeesan kara xukuumadda Soomaaliland iyada oo aanay deegaamada kale ku raacsanayn maxaas ka jira in jabhado deegaameysani ay galeen buurta Gacalibaax iyo sidoo oo kale buuraleeda gobolka Sanaag deegaamada mucaaradku maxay ka faa'iideeyaan inay khalkhal geliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland mase tahay wadadii kursiga ay doonayaan loo mari lahaa warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay dhalinyaro kala duwan oo social media-ha aad loogu baahinayay ayaa isku soo sawiray buuraleyda Gacalibaax iyo sidoo oo kale buuraleyda gobolka Sanaag kuwaasi oo sheegay inay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka soo horjeedaan yihiin jabhad deegaameysan hase yeeshee ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal heliiso iyo xaqiiqooyin aanu dabagal ku sameynay ayaa waxa ay daaha ka rogeen in aanay jirin wax jabhada ah oo ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka laga reebo deegaan gaar ah oo doonaya inuu khalkhal geliyo nabadgelyada iyo xasiloonida si wax looga beddelo go'aanka guddida doorashooyinku ay dhawaan ku soo kala horreysiiyeen doorashada madaxtooyada iyo sidoo oo kale tan ururada waxaa la si weyn loo tuunsan yahay inay dabada ka riixayaan hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah ee waqtigan xaadirka ah qudaraynaya kursiga ugu sarreeya jamhuuriyadda Soomaaliland inay noqdaan kuwaasi oo ay u caddahay deegaankaar inaanu dooran karin hase yeeshee wadada keliya u bannaan ay tahay inay deegaamada Soomaaliland oo dhan isku wataan si ay dadku u wada doortaan buuraleyda bariga gobolka Sanaag ayaa muuqaalo laga soo duubay dadka dahabka qota oo loo geeyay qoryo kuwaasi oo sheegaya inay yihiin jabhad ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hase yeeshee ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal heshay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen dadkan inay ahaayeen dad xoogsata ah oo buuraleydaas macdanta ku jirta qota intaasi kadibna lagala soo noqday saanadii lagu sawirayay iyaguna ay shaqadooda halkaa ka sii wateen waxaa jira ololey xoogan oo dhiirigelinaya dhalinyarada buuraleyda isku soo sawiraya kaasi oo baraha bulshada shacabka loogu soo gudbinayo warar aan ka farxin oo nabadgelyada ka soo horjeeda waaqica dhabta ah ee Soomaaliland ka jira iyo sooyaalkeeda marka la eegona ah ma noqon karo deegaan keliya jabhad ka soo horjeeda xukuumadda iyo dowladda markaasi jirta ee ay ilaashanayaan deegaamada kale oo dhan ahdi qarameedka ay ku heshiiyeen beelaha Soomaaliland ayaana dhigaya in gacanta la wada saaro reerka ka soo horjeesta midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland mas-uuliyiinta hoggaaminaya mucaaradka ee doonaya kursiga ugu sarreeya jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa laga doonayaa inay u maraan waddadii saxda ahayd oo ah inay dadka isku wataan sidoo oo kale deegaamada tan ayaa haddii ay jabhado ka soo horjeeda xukuumadda sameeyaan waxa ay ka faa'iidi karaan oo keliya inuu deegaankoodu ka dambeeyo Soomaaliland inteeda kale maadaama oo ay khalkhal gelinayaan nabadgelyada wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed